Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa si weyn uga wada hadlay dhacdadii ka dhacday xarunta Soomaali Galbeed ee Jigjigaha oo ahayd shir halkaas lagu abaabulay qadiyada Soomaaliland ka soo horjeeday. Wafdi heer federaal ah oo wadanka Itoobiya ka socday ayaa baaqsaday maanta lana filayay inuu magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland iska soo xadiriyo. Hadaba maxaa sababay baaqashada wafdiga kan ku soo aadanaa Soomaaliland ee wadanka Itoobiya ka socday oo ka qancin lahaa sidii uu u dhacay kulanka looga soo horjeeday qadiyada Soomaaliland? Warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa. Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ka dhaxay heshiis soo jireen ah oo dhinaca nabadgelyada ah kaasi oo ay ku soo caanamaaleen. Xarunta dawlad deegaanka Soomaalida waxa ka dhacay kulan dani badan dhaliyay oo maamulka halkaasi ka jiraana uu sheegay inaan waxba ka ogeyn. Hase ahaatee dawladda dhexe ee Itoobiya oo arrintaasi aad uga cadhootay ayaa soo canaanatay sida ilo xogogaali nagu soo simeen. Waxana ay u dhaqaaqeen baaritaan iyo sida oo kale inay wax ka ogaadaan sidii dhacdadaasi u dhacday cid kasta oo dawladda ka tirsanayd oo arrintaasi qayb ka ahayd. Danjiraha Soomaaliland u jooga Itoobiya ayaa isaguna waxa uu la kulmay xukuumadda Soomaaliland xubno ka tirsan, waxana uu raalligelin ka bixiyay kulankaasi Soomaaliland lidiga ku ahaa ee ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya. Wafdi arrintaasi ka qanciyay Soomaaliland oo taaka-taaka ula socodsiiya sidii ay halkaasi wax uga qabsoomeen ayuu heer federaal ah ayaa dawladda Itoobiya waxa ay ku amartay inay Hargeysa tagaan. Hase ahaatee wafdigaasi oo la filayay inay maanta yimaadaan ayaa dib u dhacay, sababaha ay dib ugu dhaceenna waxa koow ka ah sidii ay xukuumadda Itoobiya gacan bira ugu qaban lahayd cid kasta oo ka soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliland kuna sugan waddankeeda, iyo sidoo oo kale sidii loo ogaan lahaa dadkii arrintaasi lugta ku lahaa. Baadhistaasi oo ay wado maamulka dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda soo dhammaan, waana sababta uu u baaqsaday wafdigii laga sugayay maanta magaalada Hargeysa. Waxaase la filayaa berri oo baaristu u soo dhammaanayso inay soo gaadhaan magaalada Hargeysa si wadajirana ay isaga kaashadaan labada dowladood cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada labada waddan. Xiriir qoto dheer ayaa u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo oo kale cilaaqaad dhinaca ganacsiga, waxaana ay Hargeysa iyo Addis Ababa ka wada shaqaynayaan nabadgelyada. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.